anigu waxaan diidanaa inay laba baasuuka iska hor tagaan oo yow mu qiyaamuhu dhaco laba baasuuka iska hor tagaan qiyaamaha ku dhaca haya imika markaa adi markaa ay tamtay oo isoo marisa meel kasta le markaas mu hayn muxuu aqasaa muxuu maanaa idhi adiga maxaad samaysay inta dhacayda marisa anugu kuma caayin anugu kuma caayin anugu kuma caayin deeda shukriye malay maqlayaa shukriya habeen dhawey tolaa soo fuulay meekaagaa soo qabsaday beijkaaga marka waad iga raalli ahaan kartaa hadallada kugu tuurtuuray caawa waxaan dirayaa inaan inlii hadalladii kugu uri laakiin caawa waxaan dirayaa inaan maasha allah quruxdeeda qaayaheeda timaheeda dee quruxdooda waa kugu hambalyeynayaa anugu maanta waxaan qirayaa inaan soomaaliyeedoo kaa qurux badan inaanay jirin shukri dheer kuraali gelinaya madaxay aniga waa lama ku saaxin marka dhalinyarta dadka halkan kugu xidhanna waxaan u sheegayaa waryaadheen khalad baan hor cararaynaa shukri dheer waa inaan soomaaliyeed quruxdeeda iyo qaayaheeda waa in loo guuraa waa in layska daayaa wixii hore anigu habeen dhaweytoole shukri waxaan nin baa tahay laakiin caawa ma odhanayo shukri waa inaan tahay quruxda badan waa soomaali aynu ku faano waa inaan gebigeeda ku casuunaa brofeelada gobanigo shukri adiguna maxaad odhanaysa adiguna bal habeenkii dhaweytoole waadi tuurte adiguna meedan raali gelinay shukri shukri hadli shukri adigu hadalka ma badisay waxaan kugu jecelahay laba kelmadood iyo saddex kelmadood baad igu tuurtaay gobanimo shukriyey dee ku socaad igu leedahay hadalka waad gaagaabinaysaaye markaasaana shakii dilayaa laakiine waxaan ku leeyahay shukriyey gobanimaan ku leeyahay cis iyo sharaf soomaali baad ka dhalatay soomaaliduna markay doontay wax iska tirahdaa mar nin bay kugu sheegayaan mar waxay kugu sheegayaan shucayb bay kugu sheegay laakiin anigu caawa waxaan qiraya shukri inan walaashay inay tahay inan waxa weeye qurux badan markaa dumarkiina quruxdaada intay ka masayreen bay odhanayaa waa sidan waa sidan u sheeg waxaan inaad inay tahay quruxaad u dhalatay dumarkii aynin aadna waad ku dhex jirtay kadda anugu kuma dhex jirin anugu horta nin baan ahay markaan rag kalaan u hadlayo magacooda afkooda ku hadlayay laakiin haddii aan ku caayo caawa caydiiyo dhan waan kaa raali geliyay caawa raaligelintiida ma qaadanaysa miyaa meli weli meed cadhaysan tahay meed saamaxday gobanimo aniguna waxaan ku leeyahay waan ku cafiyey walaashay baa tahay ilaahay waxaan kaaga beryey soomaalida intii ku caysayna warinantan waxaan leeyahay raaligelin usoo guula waa inaan walaashiyeena dadku way sacaayaan aniguna waxaan ku leeyahay nin social media kugula jira baan ahayo waan iska kaftamaa kaftankayga waxba ha u arkin inta yareeda aan qaylinayeyna waan iska qayliyaa inaad he wejigaada ka muuqataa inaad beeman qayliso inaad he wejigaada way ka muuqataa in aad he beeman qayliso imise ilmo haysta ma qayliyo shukriye laakiin anugu hadalkaagu waa gaagaaban yahay halkanna kama buko halkan way caafimaad qabtaa xitaa dhaktar baa eega waxay kuuri yuhaar guur bu yuuri horta dhaktar samaysamayso kristan ya dhaktarka ha dhaktar ha lahayd horta madaa icay lahaa ila dhaktarka goraysa waxaa wiliya naagta gogaraya mid baa kuu sheegaya hal talaan ku siinaya shukriye talo aan talo ma ka baxan kaama rabaa ortaanugu soomaali maaha walaalkaa maahay horta qof oo sa caytameesa qaylo badan aanu talo qofkaas anugu cid macaayo anuguna cid macaayo inan walaashayo kalena caayi maayo nin saaxiibkayo kalena caayi maayo gabadh hooyadayo kalena caayi maayo shukri dheer iyo quruxdaan arkana caayi maayaan kuleeyahy xaasha wajuud baan kuleeyay walaal maxaan kuu caayaya walaashay baa tahay labadeenuba jeekin baynu maraynaa shukri dheer iyo daawud jug afkaaba jug isku siinaya waaba isku yaacayaan baaraka allahu baa ka dhacaysa wabaaraka aleyh wajamaca baynakum abilkhayr gobanimo soomaa shukriye
شكري مركا waxaan leeyahay inyo ee ragii halkan meeradeeda ku xubna ee waxa weey habeenkii dhawaytoolay arkay anaga iyo shukri isla hadinay war wixii hore iska soo waxay hayeen iska qeylay hayeen inantan walaashii waa ku khaldamay waxa weey inantan waa weey waa inan jawharad iyo qiimaheed iyo quruxdeeda wadata dumarka qeylinay ilaa shari durad social media ka qeylinay laha ragow nin ragayaan idin dhuuman waxaan leeyahay gabadha hadda quruxdeeda ka masayrteen alxamdulillaah soo wada qorax quruxdu ma idin dhibaysaa inan kasteena de sidaa iskaga shaqaysay iskaga shaqay oo timaha waxa weeye marka life ka soo galiso gafeer dhiine makeupkiina soo qaad oo sidaa u qurux badnaada maxay idin waalay shukriye waxaan ku leeyahay cafis baad iga tahay walaashay baad tahay ilaahay ku karaamay quruxdaada qaayahaaga ilaahayna waxaan kaaga baryay nin mas-uul ah oo gaaban oo qurux badan ragga gaagaaban suma jecli shukriye shukri halkaan way ka aamustay shukri ragga gaagaaban meedan jeclay shukri way aamustay sabar la aamustay yaa bal aamus shukri markay hadasho barhamday shukri anyway waxaan ku leeyahay shukri ilaahay waxaa kaaga baryay nin gaaban oo qurux badan oo waxa weeye kula hadla oo markaad yara caajisto timaha kugu shaleeya ayaan ilaahay kaaga baryay walaashay baad tahay walaalkaa baan ahay cafis baad iga tahay mar walba kumana caayo qof cayib badana midha khalad baad iga fahantay habeenkii dhowtoola adaa igu xaaqay oo igu jaray laakiin dadka ma caayo afkaygana waxaa ka soo baxa waa kalaam xadiis baaba ka soo baxa afkayga walaal shukri caawa iga qoslashay caawa kaga qoslashay gubanimo shukriyo caawa qoslaysa de shukri markaan aayad u hadlo waa qoslaysa laakiin inaad adigu raaligelin bixiso oo dadka asxaabta adla yar hadasho meen ahayn oo hadalkayga nasiso waa waxiiqeybe dhuuntaabay qalashay be war waxaan leeyahay okay war waxaan leeyahay raggii halkan tuunka ku jiray shukri waa inan walaashiina xaal iyo borojis baan siiyey gobonnimo waxaan leeyahay shukri intaad ii xaraaqsan tahayna cafis soo walaalkaa may asxaabta waxaad u sheegtaa 2,000-3,000 oo qof baa ku daawanaya asxaabta waxaad u sheegtaa walaalkaa daawad burcaawi inaad cafisa asxaabta u sheeg ana walaashay shukri dheer waan cafiyey maxaa ku haystay ama maxaa soo fiirisa dee waxa weeye gobonnimo ha waartaan leeyahay shukri dheer ha waarto ha noolaato waxa weeye ilaahay nin fiican ha ku beego gobonnimo shukri shukri soma inta kale madaxweynaan u sharaxanay walaa hayla yaabin madaxweynaan u sharaxaa oo tababar baan sii qaadanaya ha noolaato ha noolaato somalilan ha noolaato soomaaliya ha noolaato puntland ha noolaato shukri dheer ha noolaato inanti keliya maanta ma nafistay ya ma adigu ma nafistay adigu or 3,000 qof baana daawanaya aad iyo aad baan idiin salaamay insha allah meeshana caawa shukri dheer baan waqti la qaadadanlay waan qolkeedii ku dhex jirnaa ee soomaali maxamed inta wax kale lagu mashquulsan yahay inan walaashiina quruxdaa iyo qaayaha u dhalatay inaynu ku mashquulno waa laga fiican yahay inantana waa inan walaasheena wixii shakisano de rag badana waxa weeye isbedelay social mediahay joogaane inantan quruxdeeda ilaahay siiya ha ku mashquulinaynio shukri dheer filinkiinu ha dhaaf shukri dheer filinkiinu ha dhaaf qofkana niyadda lagama dilay horoosocaan ku leenahay guulaysaan ku leenahay shukri dheer meheradu waa meheradaadi ciddaad doonta soo qabo ciddaad doonta tuur anaguna walaalkaa baanahay social mediaha dhinac kaga jira waxaan leeyahay gubanimo gubanimo waxbada heesa inoo daaro heesihii jacaylka ilaahay baana dilay wanku soomaami waa kaa qaaday walaa shukri dheeray ilaahay kala badbaadiyay labada ciidana